waxaan niro ma dadkan ima maleeyaan oo qurbaha imaad nin Yurub ka imaad sabuushii aqaana magaalada taqaana dadkii taqaana kan ci qutay ka kan dadka caadi ah loo dhaqbaaniyo okay sababta barka inta meesha aan sarif la hajri oo gaaris loo dalal hajri iyo bukii birke assalamu alaykum asxaabta nadaawanaysa meel walba aad joogtan aad bay idin salaameynaa maanta hoygeyga gurigeyga Nairobi aan ka deganahay waxay ugu soo booqday The one and only legend ki weyna, fanan ki weyna, Fuad Adde, all the way from London. Fuad, so do another. Kaayra yar ayaal ka cabta ayaal baya wallahi yaa maamada ku tuura iyo fanaaniinta lana joogana wogu dugt saaraku ay wallahi thank you taasoo aan ku raayay sharaf ay tahay maanta gurigaaga inaay maado sax teeda xagana markaan hadda insha Allah hooyo mabaas ka soo dhamaad barito inaan ku imaad barnaamijka wax ka balan qad xustaa inaan waxaan wadi laa kula sabay balan waay I know balan insha Allah waxa ka qad balan tuli sidaa waay insha Allah aniga wax rajaynaya anaga iyo groupkayga ee reer Nairobi wax balan ka qaadeenana adeer ina maartay aan magaalada ku shidayno thank you cidaadu baan tamaan magaaladaada joogtaa laakiin inta maalina ugu horeeyso waan ku garab istaagayna hadii video cusub heeso cusub ay tahay iyo hadii kalabo en intaan brand ugu gudagelin heesaga badankooda waan jeclahay ku koobiga ku kale dhamaantood waan daawadaa en sidoo kale halka wax salaama in adeerkii Cabdiqaalad Maxamed Saraad aan inta salaama oo kale ma joogreen dadka reer ma hadayta salaad ugu jeclaan wala reer ma sama Cabdiqaalad xaq soo socda Cabdiqaalad qoybaara okay way nin adeerkii aad baa salaamay sidoo kale asagana en waan soo dhaweynina en heesaga heesa badan aan qaadaa laakiin heesti hadda ugu dambeysay hadalay badan aad dhalaysay gabadhi awliyan ugu shidneed yar tacawle ugu shidneed kaga waran adiga asxaabteedan iyo inta kalaba daawadnood ha heesan horta en waxa ugu shifray al fanaan Nasib Ali waxaan hees sameeyay oo ii niyooday oo yar waxa qaaday heestan ha saaxiibkayga dhawaan oo loon abaan ka jecelnahay boqorka ma aratay Xasan Kaafi ha saaxiib miraas kale miraas saas kale ha laakin waxa sameeyay en jinni shume okay marka heesta waxay ahayd dadku waxay u maleeyeen gabar aniga aroosay gabar oo gabar awliyaha inaan u qaaday ma aha si fiican nasiib gabadhu aroosay waxaan ahay maadeer صح الهي علم هذا نقدر صباح الهي ياك يا وعد دورك ما انا قد ما دام ان كدشي انا ما انا وكوشف ثانك يو فير ماتش انديد مرك ما دام صاحبك اللي قبلها والله هسا عادي هسه وحي يصير نقطه سدن انا انا والله وشفري بس مين هسكينه مرك انا في من الاهان هسه انا هو هسه طيب سياد يفهم انت يفهم الهي ده باي باي والله انا ما كفاي رماتي اد بكو فاهمي والله ثانك مرك هسه حلو بتلقى لك قبداس نسيب وارسي نسيب علي فنان كوين legend استاذ كصاحبكي صاحبا هنينا نسيب اي نو قاول ارسلني المعذره نقني قاول ان اسكلف نقني صح هيستي مري هذا نجرت اول هنا اسكو نقطي هذا جرت اول هنا وش النت حسكاف هلا ودي ثانك يو ان نيرو مكو كوريس اي ما تبي مسا مخرا وما نيرو بي هورت مغاردان سرفايفر وير كو هنجري سان اوغو دو سرفايفر بادا كو اهد ما ما داري كابتا ما بغيسرو ها بس سرفايفر وير كا ها سي لبد هوبو نيو او لو دو كان يجر الله افتح سفاري عبد السفاري ها صاحبنا هي عبد السفاري اسمع ما قنابو وقت قنان كدينا مركا كيما مركا دغن اوكي اوكي انا واحد عدي سان اوغو دوفي 2016 شو قاعد حسادن ايا بان روز وقاع سومي انا ما بس جوج صح وانا ما ادري تيارن سوق الله بينا جوجي وكعرر صح ما انت ايغو هرس اوكي صوت انا في ملكي عد وحي دغيهن هوي من باسو لكن ابي اديري في ملكي غارس دغيهن عادي هوي ما تغا ما هوي لقى غارس انت اوكي لكن بس عمر ونيرو بنيو بس عمر الله بكيس بدنا ما سمرتي بس ترانس داكو ما تاتا ايغو هرس حتى انا اذا اركو او كل كلمه ما شاء الله او مقرن اسا حق كلون ما ادري سال السعودي دين لاف يو ماي نيكي او ثانك يو والله نيكي اديرك يا ها كان بديف جامع ديرو كان بيكي سنون ما ادري انا كغلق ما نضيف جامعه ولا ودا تاغن هي ما شاء الله تمام بالشطره ولا ودا تاغنت هي ان شاء الله الحمد لله الى غارس ما كل ادي دونا الحمد لله كل غارس انا ادي سار جنه ها بقى هذه سو نقضه غارس سو دراه مركني هو نين دال يرا او سوشيال او قف بقف كيس قبيله انا انا اقونينا تاي وحرب ان كويدي فرق هي ودخيو دد بدنا جلو صح ان انا ضحكينا جر الله يرب بدنا جرا بوف صحايو صح بل فرق انت انا حصل لك واحد حتى ما عرفتها صح فرق ان يوروب يو ودخيسو صح ولي ميش اوغ فيعنا يوروبا كي ماتي او انجليزكا فرق ودخي بل ان تاو ارت نيو ان روتي وات كان هذا نيرو مركا جونتا كينيا قرب واي صح ها راس كو خلي مرك اوكي ان روت لغا هلا فيعنا ما تصالح نيروبي حتى قرب هذه السنين واخ عاد هي سنين ولاالكم مقلاس جن واخ كو سو توراي واخ او قدر نيروبي حيتاي
meel aad dhinacaad u kartid sax meel ma aad kaad haysanin ama meel shaqo aad haysanin ama ehel ku taageeray aad haysanin niyowde nolosheeda iska qof walba bini aadam dareen ka waxan ka hadlay sax qurbiya ku soo haray qurbiya marka tagto hadda shaqeyn in xataa guriga laga bixinaya een xeera lagu soo walu xeera lagu seenaya waxaan ku shaqeynayaa shaqaysatid waxaan ku shaqeynayaa inoo shaqlaha hadda xataa ay ku arkaan hadda in shaqo waxba arabin shaqad aadi lagu siinay guriga laga maxaa lagu dhibaayaa waxa lagu lahayn every week inaan meel job center lahayn ay ma tidwaa hadalan oo kale sax laakiin ilaahay ma arti mashqaysan gama dhigo laakiin haddii badayba Soomaaliye ay u badiyeen dadkeena alxamdulillah waa la shaqaysaa Soomaa wax loo jecel yahay aad iyo ku bas wado ku tareen wado kuwa maxaa ku jira dukaamo self employed bus drivers security clean Soomaali careka war wadanka sharaf kale inaad horti ingiriis iyo kale ha iskandinaaviga ka jiroobay noloshaada kale way iga duwan yihiin marka in all waa qaaradan madow xogaa waxa ka yara fiican ka hormarsan fursada opportunity markii liidada xagaas ka gale taasoo dadkeena marka qurbaha jooga aanan saafir aha aanan dadkii u jecelahay noo marka marka niroob ma dadkan iima malayn oo qurbaha imaad nin jiroob ka imaad sax si aqaana magaalada taqaana dadkii taqaana marka ci qutay ka kana dadka caadi ah loo dhaqbaaniyo sababta marka intervention aan sarif la hajri oo gaarisa loo dadalal hajri iyo bukii birkeen dhek raga waa dhek jabkiis sheega wallahi ibtaki meshaniyo xilligi macna wax kuugu yar ka badnaa aad aragtid kayta joogi maya inta aad noloshayda noloshaada ha oo ma kuugu yar ka badnaa aad ilaawina abeenima wani gaadi loo dhabarta yurub tagi hay ha inta fiiriyay ingiriis markay airportkan ka soo baxay tiro ka dagay ha meshana tagay afrikaan dhaxmaray afrikaan ka dhaxbaxayniyo sax portugiis ka maray loo baryan joogi london ka dagay ilaahay i fuday sax alxamdulillah maanta london ka tagay waxaan ogaaday waxa filimaadka arkayni aan maqal jiray yurub tagay ha ilaahay yaa ku celiya aqbad horta afrika ku suudiya afrika ku suudiya maka wa wallahi qabowgi ha ya qabowgi ma arkin waxaan ku kordhin sax ha meel ka arkay kordhin meen 10 meen sofa bismillah wazay oo meeshan aan ka tagtay sax meen wallahi waa naxay waa walwalaysa ha marka qabow oo dadkana yaa caayan iyo anigi iyo de maxaa ku dhahaa iyo weather iyo nooc kala iyo dabeel iska socota dhagaha ku tiriso qabow ha ruuxa irfa hooyada faadlo hore ku gacan walaal ma ku sheegay sax bayna wajnaay ugu arnaadi ay inta ka soo ugu arnaad ay buduk jeeyay serwidaw aadi aadi waxa la yaalo qadii isbuu salaay oo tabati isbuu dhawfaad ha wadduu su'aash kale rabaa inaan ku yidhi waxa tahay in waqtiga maadaama uu nahayo arno ina magaalada aadna waxa badan soo qabsano in fanaaniinta Soomaaliyeed sax een noloshooda oo dhabta ah een social media marka xataa youtuberada kama sheegan thank you wax badan ay qariyaan very good point een cover arintaas ordinyo fanaaniinta lacag ma haystaan tijaadirin miya subhanahu wa ta'ala rudku ugu jecel yahay ma yar fadmi qorin ilaa deer garbaha malaayiga saar qiibna ilaa deer qiibadi fanaaniinta Soomaaliyeed xaqiiqa amsiin aan runta ka hadlaayo kale ee bulshada Soomaaliyeed ee dad kalena ee band ugu baranin ha oo dad badan imaanta ay runti ugu yaqaaniin oo qofna uu yahaynin qabiilina ahayn fanaaniinta rutaniya sida loo mareeyay maleha Soomaali markaan joognay fanaaniinta dawladda caawin jirtay guriga deganaayeen samshaar la siin jiray qurbaan imaaday qurba tan ku wasiirka waa arday subxaan rabbi security sax amba yar asqala shaqada waa arday beenna ma fanaaniinta ku soo haray haddi inta dad ku nool Nairobi oo bas soo iska dhiga waa very simple aniga kala hadda xamal aad subax mashaa boqol fanaan oo xajiran shaqaystaan xamaashaan fanaanta inuu nolosha aad ka kunoo sheekuno yaani aan ku noolay sax adoo noloshan qooda nool hadba si aad loo dadaal loo karatay sidii loo kala dadaal loo kala shaqeeyo loo kala shaqeeyo dadaa subaxdii kala ho waxaan garanay gabdho keer say waadaan aad akhri ka subax fanaaniin wallahi maasha Allah ha dad haajiro anaga kala subaxdii gaariga ku boodo taraga ku boodo aad ku soo dagaay taksi gaadan way ka taksi tuma okay su'aashan intaan ilaaway anaga ka faa'iideysanayo waxaan arkay hees aad u jecel dadto jecel dadto yala ha heesasi dumar badan ba martay ba kula taaga fanaaniin iyo qaar fanaaniin ahayn sax dabcan laga yaaba inaad haas leedahay mise inaad xiriir leedahay qofkaagii miyuusan kama seerin adoo ku dhaxan kulinkaas wixna ajalin ay ka yihiin leo horta waxa la yiraahdaa abuura ka horeeyay sax waxaad aniga biga ma noqonaysaa bo macan big bro sax aniga waxaan ahayn aniga aniga fanka dadka Soomaaliyeed si uu arkaan iyo familkiyo niyo aniga waxa aan rabo la iga ma karo mana farsado aniga horta ninka xasuu jeelay saaxiibkay aad isoo qabtay walaalkay qofka ma la xaqiro sax jeelay abdullahi sallallahu
sama fanka aniga oo family ee bergas oo yar ayaan fanka jala ujeera aad ii jala sayid iyo nin bulshaabi aan markii horeyra baadi exactly ana markii hadal ka dareemay birda hada mar soo noqday ajir haysta iga qabtay barnaamijka kale iga qabtay xafladda arooska ay baatay sida haysta laakiin haysta waa haysta kaga horeys maxaa adey farxifiska u maleeynaa masaa kan maamaga horeysay taas oo horeys maasaa haysta ku aan public qaadaba okay haysta maamaga okay haysta iga qabtay jacaylka ila barnaamijta xafladda ku sheegay gabdhaha niyo aan mar walba inna ma amal binay waxaan sabaynay inii saasan saas ay gaadada hadaan haasli hadaan garoonka galmis ugu xasabeeray sax marka qofna ma dhibsado nolosha jileenkaaga iyo wax sameyntaada qofta ashkay may qofka wax ma qarsadnay wax ma qarsad walaal okay masha Allah en waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka en kulay su'aalo badan ba jiraan oo dadka comment ayaga noo soo qori doona insha Allah next time aan marti waqti wada qaadan doona aad iyo aad u mahadsan waqtiga aan ka madcelinaya inta aad joogtana garabkaaga sharafaad thank you waan ka xumahay en habeenki elborka inaan iman waayo waxaan u salaam qori hayaa thank you laakiin insha Allah from now on waan ku qoranahay wixii soo cusboonaado iyo wixii kale waa wada joogna kaasin thank you my brother adam to be continue insha Allah